markaan ku arkawan ka maqsuudila mahurantiye hooyoy macaan muuqaagubu iga mayrila ibta soo marte hooyoy macaan. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Baxda salaam, magacaygu waa Shukri Ibraahim Cabdulla Ciise. Maanta ay bisho 14 tahay bishii 9aad 2020-ka, waxaan halkan ka baafinayaa hooyadii oo ay ugu dambeysay muddo dhan 2003 ilaa hadda 2020-ka laga joogo. Aanan warahaynin geeri iyo nolol waxa ay ku sugan tahay. Waxaan ummadda islaamka ka codsanayaa in ay qof kastoo fiidiyogeygan arkaa uu sii sheer gareeyo. Hooyadii markii ugu dambeysay waxay ka dhaqaaqday wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Meel ay ku sugantay ku dambeysana hadda ma garanayo. Hooyadii haddii kolley Soomaalida waxay isku raadisaa qabiilka. Hooyadii qabiilkeeda haddii aan sheego, hooyadii waa Isaaq, waxay ka tahay ciida kale reeriidle Ismaaciil, reer Cali Xasan. Hooyadii magaceedu waa Saafi Xasan aw Dube aw Siciid. Waxaan si naxariis lagu codsanayaa dhammaan ummadda islaamka, qof walba oo arka fiidiyogeygan inaad walaal sii gudbiso. Waxaa laga yaabaa qof garanaya inuu arko. Kolley waad garanaysaa hooyo intaasoo dhan maqan, geeri iyo noloshoona aan lagu hubin xanuunka ay leedahay. Dhammaantiin walaale waad mahadsantiin, qof walba fiidiyogeygan arkana Ilaahay muraadkaaga oo maxsilahayna ku siiyo. Markaan ku arkawan ka maqsuudila mahurantiye hooyoy macaan muuqaagubu iga mayrila ibta soo marte.